السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي دياد باني السلامي سو دوادا maanta waxaan idin soo diyaariyay pizza aad macaan aadna u fudud maasha Allah buush ah keeg oo kala ah carruurta ay aad uga helayaan sidaan u soo qasay marka hore hadda waxaan isku soo qasay daqiiqdii yaroo cusbaa baan ku soo daray biyo qandaca baan ku soo qasay haddaad rabto in aad iyo aad pizzada kuugu jilicsanaato kuna noqoto pizza ay carruurta aadka u yaryar ku cunaan waxaad samaysaa inaad isku day inaad samayso isku day fixisa inaad ku darsatid fixisada keega because aad iyo aad buu jilcisaa daqiiqda halka waxaan ku haystaa basal aan soo goostay farmaajo ama cheese aad u taqaanid barbarooni 3 nooc baasha waa taas sabaayadii ama daqiiqdii aan soo xeshay si fiican bay u soo jilcday way soo khamiirtay aad iyo aad bay u jilicsantahay waan soo fidiyey waan soo kala bixbixiyey ama waan soo fidiyey sidaa u taqaanid hadba markaas waxaan asxaabay sidoo kale soo sameeyey maadaama aad bay u jilicsan tahay si fudud ayaan soo maaragtay fidiyey xabuub tan waa xabuub caadi ah xabuubta maaragtay moorsan yaro maraq digaag ayaan dusha ka soo daray maadaama aan u baahanahay inuu maaragtay i jilicsan maaragtay yara dhanaanayso way anaga xabuubta diyaarsana maaha wax xabuubta caadiga quraaradaha ku jirta ama caagadaha taasaad ku darsan kartaa tu diyaarsan bisada loogu talagalayna way jirtaa dad u baahantay laakiin ana tan caadi la macaan saas markaan ugu soo wada mariyey ciidankii baa caawinaya oo ila jooga saa markaan soo wada mariyey aan saa ka soo dhigay waxaan kaloo sameeyey inaan soo maaragtay jarjarto alaabtan oo dusha ka soo daro bisadan dad dhalimisaan maasha Allah carruurta yaryar dad u baahantay inay ku cunaan biisooyinka aadka u yaryar waa biisa aad u jilicsan jileecana waxa ku fududaynaya in maaragtay aan ku soo darno yaro fixisa ama fixisada keega ka faa'iideysataa marka biisada samaysanaysid fixisada keega ku darso biisa yaro buusha maasha Allah oo waxaan ku aad u macaan ay carruurta aadka u yaryar xitaa ku cunayaan bay ku noqonaysaa halkaasna waa kaas saasaan kusoo wada marinay waan soo dhammaystiray haddana waxaan ku shubayaa basashaan kusoo wada dhammaynayaa dhammaantii waan kusoo qarinayaa barbarooni baan soo goostay sidoo kale 3 nooca waxaan kaloon soo goostay saa aragtaan baa asxaabay waan soo wada mariyey toonadii baan soo diyaarsaday barbaroonigii waan ku shubay farmaashkii ayaan haddana kusoo darayaa waxoogaa markaan farmaashkan saa ugu soo wada simo dhinac ahaan baanan waxba marinayno dee qayb baan ardayda cuninba moogtay inaan khudaartani waxaan iska badiidaya markaas waa kaas farmaashu baan iyagana ugu daray yaro toonaa dhinacooda toonadiina waan kusoo daray saad u arkaysaan baa markaan qudrada kusoo wada dhammaystiro farmaash yar baan ku shubayaa toonada markaan ku shubana haddana farmaashka inta kale ayaan hubinayaan ku dadayaa biisadan maasha Allah tabaarak raxmaan aad iyo aad bay u fududahay aad bay u macaan tahay waxaan ku leeyahay carruurta maasha Allah ma laga sheekayn karo wakaas toonadina waan ku soo daray gebigeediisa san ugu soo dhammaystirno dhagaata baan ka dhignay haddaba waxaan u shidayaa ovenka kor iyo hoos 250 baan u geynayaa dee aadna inay iga sii shaaxiday iga casaata ma rabo maadaama aan carruur yaryar siinaya waxaan sameynayaa inaan maaragtay isku dayayaa in iyadoo maaragtay dee aan aad u guban oo aad u shaaxidin aan ka soo saaro bush aad u macaan bay ku noqonaysaa oo maaragtay carruurta ku cunayaan oo aad u jilicsan oo aad u macaan waxaan gelinayaa ovenka haddaba markaan saas u soo dhammaystiray laabteeda u dhammaystiro saasaan u qaaday ovenkii baan geliyey kor iyo hoos ayaan ovenka u shiday kor iyo hoos markaan u shido waxay ku jiraysaa adigu wax aad u fara badan may jirin ilaa 25 daqiiqo ku jirtay waan ka soo saaray maasha Allah tabarakallah ma malayn kartid macaankeeda qayb ahaan baa qudaartaan u marino maana wada marin waa taas soo arkaysaanba qarqarkeeda iyo siday u macaan tahay iyo siday u jilicsan tahay iyo siday carruurta yaryar ay u cunayaan maasha Allah tabarakallah markuu jilicsan tahay biisa carruurtu ku cunayaan
sida arkaysaan baa asxaabey waa kaas maasha allah tabarakallah waan soo dhameeyey ma laga sheekeyn karo macaankeeda iyo siday u qurux badantay kusoo baxday maasha allah ilaahay intaan haysanaa si inta haysatana ha u shifeeyo hadda dalkana la soo